annagoo ka duuleyno carashada kala duwan ee naga soo gaaraysa qaybaha kala duwan ee ganacsatada iyo shacabka Soomaaliyeed oo maalmihii la soo dhaafay isu bedelay dibadbaxyo iyo rabshado in wax la iska weydiiyo canshuuraha laga cawday iyo xal u raadinta carashada ganacsatada kala duwan iyo shacabka sida bajaajleyda ganacsatada dekedda xamar wax kala soo degta iyo canshuuraha banabaysan ay shaacisay wasaaradda maaliyadda fahiim waa mahadsantahay midan guddoomiye xildhibaanada sharafta leh saxaafadda waa salaamintihiin salaam kadib soo jeedinteenna maanta waxay tahay waa ujeeddo codsi wax ku darid ajandaha kulan gola mudan guddoomiye ugu horeyn naga guddoon salaam qiimo badan mudan guddoomiye annagoo ka duuleyno carashada kala duwan ee naga soo gaaraysa qaybaha kala duwan ee ganacsatada iyo shacabka Soomaaliyeed oo maalmihii la soo dhaafay isu bedelay dibadbaxyo iyo rabshado si waafaqsan qodobka 25aad faqradiisii 3aad xarafkiisii da ee xeerosaadka golaha shacabka waxaan soo jeedinaynaa in lagu daro ajandaha in wax la iska weydiiyo canshuuraha laga cawday iyo xal u raadinta carashada ganacsatada kala duwan iyo shacabka sida bajaajleyda ganacsatada dekedda xamar wax kala soo degta iyo canshuuraha banabaysan ay shaacisay wasaaradda maaliyadda in dhowaan la bilaabayo gabagabadii mudan guddoomiye annagoo ah xildhibaanada magacyadooda iyo saxiixyadooda lifaaqa hoose ku xusan yihiin waxaan mar kale kaa codsanaynaa in lagu daro ajandaha soo jeedintan sare ku xusan xildhibaanada magacyadooda haddii aan aqriyo xildhibaan doctor cabdirashiid maxamed nuur jilley xildhibaan cabdicaziis maxamed maxamuud qandi xildhibaan maxamed cabdalla axmed maxamed weli xildhibaan ceenaanshi yuusuf xuseen xildhibaan cabdulqaadir cabdiraxmaan dhure yiriisow xildhibaan maxamed xuseen abuukar gaaruxo xildhibaan faysal axmed maxamuud wahaabi xildhibaan maxamed aadan diini xildhibaan cabdulqaadir maxamed wacays xildhibaan cabdirasaaq cabdulaahi macalim ciid xildhibaan yuusuf xuseen axmed xildhibaan faarax cabdi diini xildhibaan maxamed sheekh nuur garaad mudan guddoomiye waa mahadsan tahay waxaan rajaynaynaa maadaama annaga aan nahay muwakiliinta shacabka Soomaaliyeed shacabkii dadka matalaya golihii wakiiladana aan nahay dareenka shacabka inaan ku shaqeyno iyo dhumrinta shacabka Soomaaliyeed inaan ku shaqeyno waa wajibaadka annagaan u dhaarnay umaleyma doono xildhibaan diidi doono in shacabka Soomaaliyeed dareenkoodii aan ku shaqeyno wax walbo tabashada shacabkana maadaama mas-uuliyiintii dalka ugu sarreysa aan nahay inaan ka damqano qof diidaya inuu jiro umaleynayo abka dahab balaas oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisana waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahab shiil group adigoo isticmaalaya applicationka dahab balaas oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey ku bixi ku iibso ku kaydso dahab balaas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada